munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta ururka dhalinyarada ee Soonyo ayay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo marti sharaf kale. Wasiirka hore ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Axmed Cabdi Kaahina ayaa hadal kooban oo uu ka jeediyay madasha uu ku wareejinayo xilka wasiirnimo ee wasaaraddaasi. Waxa uu ku iftiimiyey waxyaabihii uu qabsomay muddadii uu hayay xilka wasaaraddaasi oo ay ka mid yihiin qabashada tartanka koobka gobollada Soomaaliland qaybtiisa hore, casriyeynta iyo dib u dhiska ahaa garoonka ugu weyn ee garoomada kubadda cagta Soomaaliland ee Hargeysa Stadium iyo arrimo kale oo wasaaraddu ay u qaabilsan tahay qaranka oo wasiirku sheegay in ay horumar ka sameeyeen. Wasiirka xigeenkii hore ee wasaaraddaasi Yuusuf Cusmaan Garas ayaa isaguna dhinaciisa ka warbixiyey arrimo muhiim ah oo ay doonayeen in ay ku horumariyaan dhalinyarta Soomaaliland, isagoo wasiirku xigeenku sheegay in xidhiidh uu la sameeyey ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan dhinaca dhalinyarta. Wixii aan qabanay anagu kaliya ma qabanno, shaqaalahana qabtay oo taalka fadhiya. Waxa qabadkayaga haddii aan ku yara foofaayo, dee garoonkii waad aragtay sidii laga dhigay dhismihiisa. Wasaaradda qabatay wasaaraduna hay-adahaas iyo shirkadahaasi toogana dowladda xukuumadda keentay waa la dhisay. Maanta waxaad quluxdiisa waad yaabi doontaa. Ciyaarihii labada gobol kamay dhicin horo may dhicin ciyaaro sida nidaamka loo dejiyo asaata ciyaarihii si fiican bay u dhaceen. Lawlakii labaad ee Hargeysa lagu ciyaari lahaana way baaqdeen, maanta dib baana loo dhigay. Insha Allah adigaa nigu sugayaan wasiirka cusub. Waxaanu ku guuleysanay inaanu la xidhiidhno oo kulli xidhiidhkeedii iyo warbixinteedii bay idiin hayna cudur ku wareejin doonaa emailadeeda xafiiska u qaabilsan arrimaha dhalinyarada, xafiiska ergiga qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha dhalinyarada xafiiskiisa neydo oo la yidhaahdo Axmed Albardaawi, wa ergiga dunida oo dhan ugu qaabilsan qaramada midoobay marka timaada arrimaha dhalinyarada. Waayo qaramada midoobay marnaba si toos ugama inaan wada shaqayn ama wax taageero oo toosa kama inaan helin marka timaada arrimaha dhalinyarada. Waxay ahayd saddex bilood ka hor inaynoo yimaado laba qof oo ugu talagalay inay sameeyaan qiimeyn wasaaradda waaxda dhalinyarada si ay wixii taageero ama wada shaqayna loo abuuri kari lahaa, laakiin macalaasaf may suuragelin. Waxay sababtay inay markaa dib u dhac ku yara yimaado iminkase, laakiin kulley emailkii aan ka helay laba wiik kahor waa u diyaar. Waxay naga sugayaan inay invitationkii aad u dirtaan wasiirka cusub ee xilka wasaaraddaasi la wareegay Cabdillaahi Faarax Meedhane ayaa isaguna sheegay inuu ku dadaali doono sidii uu uga midho dhalin lahaa qorshayaasha horumarineed ee wasiirkii ka horreeyey uu damacsanaa in uu ku tallaabsado. Halka wasiirku xigeenka cusub ee wasaaraddaasi Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin oo isaguna sheegay siyaasadda wasaaraddu ay u qaabilsan tahay qaranka horumarinteeda inay uga dambayn doonaan oo ay kala tashan doonaan dadka khibradda u leh ee muddada dheer ka soo shaqeynaya wasaaraddan. Aniga maanta hadal badan halkan ima yaallo. Horta waxaan maaragtay maqra waxaan u celiyay madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo ee aniga xilkan ii magacaabay. Xilkaa la ii magacaabeyna waxaan ku tala jiraa haduu Ilaahay yidhaaho inaan maaragtay shaqaalahaasi wada shaqayn fiican, nin kastiba maaragtay xil baa saarana xilkiisa sida uga soo bixinaya saa isku weydiin lahayn maaragtay taalle maaragtay inaan maaragtay Axmed Madow la iga halaan lagama yaabo ma u dhici karo. Marka ay maan rag uu isku tago ama maanka rag iyo dumarba ama human being uu isku tago wax badan buu soo saari karayaa, mana aha waxa wax qabanaya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud uun maahine la-aantiin shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda ciyaaraha. Wax alla waxba yaraatee idinka la-aantiin suurtagelaya ma jiro. Annana waxaan filayaa waax walba iyo qayb walba inay shaqada u igman tahay aan u wakiilano. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Xuseen Dabeeye ayaa isaguna ka yidhi halkaasi kelmadihiisi soo dhaweynta. Farxad weyn bay noo tahay anigoo ku hadlaya afka wasaaradda, shaqaalaheeda, waaxaheeda, qaybaheeda kala duwan iyo dadkeedaba inaan maanta ku soo dhaweyno halkan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub, isla markaana aanu sii sagootino wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkaygii hore. Muddo aan ku qiyaasay ilaa 8 bilood bay wasaaradda joogeen. Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinaynaa
wada shaqayntii iyo dadaalkii iyo daacadnimadii iyo xilkaskii ay sameeyeen muddada ay xilka hayeen. Gabagabadii waxa ay halkaasii mas-uuliyiintu kula kala wareegeen xilka wasaaraddaasi. Waa Maxamed Ismaaciil Cabdi Xato iyo Cabdiraxmaan Muuse Yuusuf Kanadi, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa.